وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل. وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل. وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل. قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل. تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل. وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وانساب مثل السلسبيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستي أنكو قاذنيني قصص في القرآن الكريم. qisadan maanta aan inila wadaagayo waa qisatu asxaab asabt. qisadaasi meelo badan bay qur-aanka ku timid oo ilaahay uu kaga waramay. waxaa ku jira cibar badan, waxaa ku jira duruus badan oo ah in laga faa'iidaysto. walaalayaal, yahuuddu waxay ahaayeen dad madax adag, gaalnimo badan, xaqa iska diida ayay ahaayeen. nebi muuse waxay ku oran jireen, muxuu rabbiga u ku amray? iyaga oo doonaya inay yidhaahdaan samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay waanu ku caasinay. waxaa lagu yidhi sacqala, sucu doona ha noqdo, noo sheeg midabkiisa muxuu yahay, siduu eeg yahay. way su'aalo badnaayeen. waxaa loo soo dejiyey cuntooyin diyaara oo wanaagsan. waxay dhahan may basal iyo cadas iyo waxaan rabnaa fuul iyo yaan rabnaa bay yidhaahdeen. dad waxay ahaayeen aad iyo aad u madax adag, gaalnimada ku fogaaday ayay ahaayeen. yahuudda waxaa la amray inay weyneeyaan oo ciid ka dhigtaan oo cibaadada u tafaruqaan maalinka jumcaha. way iska diideen. waxay idhaahdeen may maalinkaa ma doonayno. maxaa yeelay? waxay idhaahdeen maalinkaasi ilaahay ayaa khalqiga abuuritaanka kownkan uu ilaahay uu abuurayo wuxuu bilaabay maalin axada, wuxuuna ilaahay u dhameeyey maalin jimco ah. yacni waa axad, isniin, ثلاثة، أربعة، khamiis, jimce. maalinka sabtida bay yidhaahdeen ayaanu dooranaynaa. oo maxaad u dooranaysaan? waxay idhaahdeen ilaahay markuu 6daa cisho uu soo dhameeyey, maalinkaa 7aad wuu nastay bay yidhaahdeen. subxaana allah, way madax adkaayeen. ilaahay waxa uu yidhi walaqad khalaqna الsamaawaati wاlأrض wamaa baynahumaa fii 6 أyaamin wamaa massanaa min luguub. ilaahay wuxuu yidhi 7 samo iyo dhulka ayaanu abuurnay iyo wax inta u dhaxaysa 6 maalmood baan ku abuurnay. wamaa massanaa min luguub, wax daala, wax tacaba, wax rafaada nama taaban buu ilaahay yidhi, maanu arag. ilaahay waa ka wen yahay tacab iyo daal iyo
waxay yidhaahdeen maalinka sabtida ah ayaanu cibaadada u tafaruqi maalinka sabtidaan doorannay jimco ma rabna yidhaahdeen way iska diideen nasaaraduna jimcaha way iska diideen axad bay doorteen maalinkaa waxaa doortay dadka mu'miniinta ayaa doortay maalinkaasi waa toddobaadka maalinka ugu khayrka badan waa maalinkuu ilaahay nebi aadam uu abuuray waa maalinkuu jannada laga soo saaray waa maalin weyn waa maalin saacatulijaaba ay ku jirto waa maalin salaada jumcaha aan tukanno waa maalin aad iyo aad u fiican oo fadli badan toddobaadka maalinka ugu khayrka badan waa maalinkaasi bal nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam jumca ilaa jumcihiisa kale mukafiraatu limaa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir jimco ilaa jimcahiisa kale ilaahay dadka wuu dembi dhaafaa qofkii danuubta waaweyn iska ilaaliya waa maalinkaa fadliga badan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalinka ugu khayrka badan maalimaha ilaahay waa maalinkaasi jumcaha idan axibatii fi illaah nasaara way iska diideen maalinkaasoo axadda ayay doorteen maalinkaasi yahuudna way iska diiday oo waxay yidhaahdeen sabtida ayaan dooranaynaa maalinkaasi ayaan u tafaruqaynaa cibaadada ilaahay uu ku adkeeyey markay isku adkeeyeen iyaku ay doorteen diideen jimcahii lala doonayay iyo wanaaggii ay diideen ilaahay uu ku adkeeyey maalinkaas sabtida ah waxaa lagu yidhi toddobaadka oo dhan waxay ku noolaayeen wuxuu ahaa inta badan sayidka ayuu ahaa kalluunka ugaarsiga ayay ku noolaayeen waxaa jira walaalayaal qowm reer banu israa'iil ka mid ah zamankii nebi daawuud calayhi assalaam waxay deganaayeen qaryo ama degmo la yidhaahdo iila la yidhaahdo meesha iila la yidhaahdo culummada qaarkood waxa ay leeyihiin tuur iyo madyan ayay u dhaxayso xeebta badda ayay xigtay ku taalay caqaba ayay u dhoweytay culummada qaarkood waxay leeyihiin waa filistiin dadka meeshaa deganaa yahuudda deganayd waxay yidhaahdaan waa 70,000 oo qof baa deganaa camalkooga iyo shaqada ay ku nool yihiin iyo maciishadoodu waxay ahayd kalluunka malayga kalluunka ayay soo qarsanayeen taasay ku noolaayeen ilaahay wuu imtixaanayaa iyakaa doortay maalinkaa sabtida inay ka dhigtaan maalin ay cibaadada u tafaruqaan oo in wax kale ayna qaban waxaa lagu yidhi toddobaadka oo dhan 6 cisho kale waxaad doontaan qabsada shaqaysta kalluumaysta beerta waxaad doontaan maalinkaas sabtida joojiya maalinkaasi cibaadada u tafaruqa oo cibaadaysta ayaa lagu yidhi ilaahay wuu imtixaanayaa kalluunkii ay ku noolaayeen maalimihii kale oo dhan way waayeen way ku dadaalayeen way ku rafaadayeen waxay soo helaani waa wax yar ayuu noqonayay laakiin maalinka sabtida uu soo baxayey uu soo ururayey bal dibaddu u soo baxayay yidhaahdaan culummada qaarkood shuraacan buu ilaahay yidhi dibaddaasuu sabaynaya oo hortooduu marmaraya kalluunkii oo fara badan waa maalinkii laga xarimay inay ugaadhsadaan oy kalluumaystaan ilaahay baa yidhi kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun sidaasaan u imtixaanaynaa buu ilaahay yidhi way isku adkeeyeen waan ku imtixaanaynaa waan ku adkaynaynaa buu ilaahay yidhi maxaa yeelay faasiqiin bay ahaayeen daacadii ilaahay ayay ka baxeen daacadii rasuulka ayay ka baxeen dad waxay ahaayeen mucaanidiina oo xaqa diida markay isku adkeeyeen ilaahay ku adkeeyey waa la imtixaanayaa maalimihii kale oo dhan kalluunkii dibadda
way waayayaan maalinkii sabtidu dibadda u soo baxaya maalinkii buu badanayaa waxay ahaayeen inay ogaadaan xaggee lagaga yimid dhibaatadu xaggee kaga timid dembiga ay galeen muxuu yahay inay toobad keenaan oo ilaahay u soo noqdaan ay ahayd laakiin maxay sameeyeen waa asxaabu sabti waxaan ka hadlayno waa kuwii maalinka sabtida maxay sameeyeen xeelad bay la yimaadeen khiyaannimo la yimaadeen waxay doonayaan inay wax siyaasadeeyaan ayay rabaan qaar ka mid ah ayaa waxay bilaabeen inay ku yara tuurtaan shabaga maalinka sabtida oy kalluunka qabsadaan laakiin si sir ahaana ayay u qabsanayeen kalluunka shabagay ku tuuranayeen kalluunku markuu ku dhaco way ku haysanayeen laakiin lamay soo baxayn maalinka ka dambeeyay la soo baxayeen jumcahay ku sii tuuranayeen sabtida way ku urursanayeen maalinka axadana way la baxayeen kadib waxay samaysteen way soo urursadeen waxay samaysteen meelo yaroo biyuhu ay maraan hogog yar bay qoteen kalluunka maalinka jumcaha ayay shabaga u daadiyaan si uu sabtida u soo galo sabtidu ku ururaa kalluunku meesha maalinkii loo diiday inay kalluunsadaan oy ugaarsadaan kalluunka ayay way siyaasadaynayaan xeelad bay la imanayaan waxay doonayaan maalinkaas inay kalluunka shabaga ku gurtaan inay qabsadaan laakiin lama soo baxayaan maalinkaas maalinka axadda ama isniinta ayay la soo baxayeen kadib sidii baa caan noqotay mudday sidaa ku wadeenoo ilaahay kumuu halaagin maxaa yeelay may soo caan bixin qaarkood baa sidaa samaynayay markii dambe arrintii baa faraha ka baxday sabtidii bay bilaabeen inay ugaarsadaan oy kalluumaystaan oy urursadaan kalluunka waa maalinkii loo diiday waa maalinkii lagu yidhi ka joogsado oo cibaadaysta waxay bilaabeen lahwi iyo xumaan inay la yimaadaan maalinkaasi dadkii qaryada deganaa dadkii degmada joogay saddex qaybood bay u qaybsameen marka qaar ugaarsada kalluumaysta maalinkaas iyo qaar diida ka joogsada dadka wanaagga amra xumaanta ka reeba yidhaahda waryaadaheen ka joogsada dhib baa inooga iman war habaar qabooyahow ka joogsada sax ma aha sidan dariiqan aad marteen waa dariiq xun waan ku halaagsamaynaa ka joogsada idan waa qaar kalluumaysanaya iyo qaar ka reebaya u diidaya iyo qaar ka aamusay saddexdaa qaybood ayay u qaybsameen arrintii waa la isku qabtay waxaa badnaa kooxdan kalluumaysanaysa ayaa badtay sidii bay u soo caanbaxeen maalinkii sabtidii waxay noqotay maalin la kalluumaysto amarkii ilaahay waa la diiday amarkii nebiga waa la diiday waxaa dhacay axibbatii fillaah inay kuwii mu'miniinta ahaa kuwii wanaagsanaa inay ka baxeen inay iskaga tegeen degmadaas magaaladaasi inay ka baxaan oy ka fogaadaan way ka fogaadeen kadibna dayr bay iskaga xidheen darbi weyn suur ayay iskaga xidheen waxay yidhaahdeen cadhada ilaahay baan ka cabsanaynaa nacam cadhada ilaahay hadday soo degto iyada oo meeshaa la wala fadhiyo way ku soo wala degaysa ilaahay baa yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ka cabsada buu ilaahay yidhi fitnad hadday soo degto intaa umaan ku soo degayn intaa dembiga samayso un kuma soo degayo wuu caam yeelayaa kii wanaagsanaa iyo kii xumaa gebi way ku soo degaysa sida awgeed waa inaan wanaagga dadka farno xumaanta waa inaan ka reebno waa inaan isku dayno haddaan kari weyno inaan ka fogaano inaan la fadhiisanno ma aha sida awgeed kooxdaasi way ka tegeen
magaalo yaroo kale agtooda ah ayay degeen kadibna dayr bay iskaga xidheen maalin kadib dhowr cisho kadib ayay is yidhaahdeen bal raggii soo eega oo balbooqda iyo xaaladii ay ku noolaayeen iyo sida ay ahaayeen waxay soo noqdeen dadkii oo ilaahay u rogayba dhalinyartoodii waxaa laga dhigay daanyaro laga dhigay odayaashii waaweynaana khanaasiir baa laga dhigay doofaar iyo ilaahay u bedelay waa dadkii dul ahaan waxaad arkaysaa waa daanyeer laakiin caqligii basharka ayuu leeyahay ilaahay wuu bedelay ilaahay waxa uu waja'ala minhum alqiradata walkhanaasiir ilaahay waxa uu ka dhigay marka daanyarada iyo khansiirkaasi ayaa laga dhigay ilaahay waxa uu yidhi walaqad calimtum aladiina اctadow minkum fi الsabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin ilaahay wuxuu yidhi waad garanaysaan waad ogtihiin kuwii xadgudbay sidaan uga dhignay daanyeero buu ilaahay yidhi daanyeero ayaan ka dhignay daanyeero ayaa laga dhigay subxaan allah ilaahay sidaasuu ka dhigay waa cuquubad waa imtixaan markii ay soo noqdeen oo meesha yimaadeen magaaladii waxay arkeen dadkii oo daanyeero laga dhigay waa dadkoogii dhegihii daanyeerada iyo koo leh qaabkii daanyeerada iyo koo u nool qofka indhihiisa umaa laga garanayay inta kale daanyeer ayuu ka ahaa alimaam alqurtubi waxa uu yidhi wuxuu ahaa daanyeerku inuu u yimaado qofkii qaraabadiisa ahaa inuu la fadhiisto inuu urursado inuu kadibna u ooyo markaasay ku odhanayeen war miyaanu xumaanta iniga reebin oyni diidin iniku madaxuu lulayaa haa buu leeyahay wuu fahmayaa caqligii dadka ayay leeyihiin waxbay fahmayaan laakiin jirhkii daanyeerada ayuu ilaahay ka dhigay daanyeeray ahaayeen ma sii tafiirmin mudday noolaayeen kadibna way dhinteen subxaan allah waa aayad ilaahay ilaahay raggaasuu ka warramayaa qoomkaasii duulkaasii iyuu ilaahay ka warramayaa ilaahay waxa uu yidhi was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr nebi allow raggan yahuud reer banu qurayda iyo reer banu qaynuqaac iyo reer banu nadiir ee madiine kula jooga ee nebinimadaada diidaya nebi allow was'alhum weydii can alqarya magaaladii ama degmadii weydii allatii kaanat xaadirata albaxr magaaladaasoo qarka badda agteeda ku taalay badda korkeega yar ayay ku taalay meeshaasi ragyaa deganaa id yacduuna fi sabt markay xadgudbeen maalinkii sabtidii ay ku xadgudbeen maalinkii lagu yidhi cibaadada u tafaruqa ee iyaku ay doorteen ee lagu yidhi maalinkaa ka joogsada inaad ugaadhsataan waatay xadgudbeen ilaahay wuxuu leeyahay id ta'tiihim xiitaanuhum markuu kalluunkii u imanaya yowma sabtihim shuracan dibad buu u soo baxayaa isagoo sabaynaya arkayaan maalinka shuracan culimmada qaarkood waxay leeyihiin shaaric dariiquu soo joogsanaya qaarna waxay leeyihiin maya shiraaca markabka sidiisaasoo kale uu istusaya way kan buu leeyahay id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan isagoo sabaynaya oo dul socda biyaha ayay arkayaan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim maalimaha kale ee sabtida ahayn maalimaha kale ma helayaan way ku rafaadayaan way raadinayaan maalinkii sabtidii laga raabayna kalluunkii qacmahooy ku qaqabsan karayaan sidaa maxaa loo yeelay
ilaahay wuxuu kadhalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun waxaan sidaa ugu imtixaanay waxay la faasiq la noqdeen daacadii ilaahay iyo daacadii rasuulka uga baxeen awgeed dhexdoodii bay isqabteen oo ilaahay inooga warramaya waid qaalat ummatun minhum qaar baa waxay yidhaahdeen iyaga ka mida qaar baa wanaagga amrayey oo xumaanta ka reebayey oo lahaa war ka joogsada waana la halaagi kuwii kale ee ka aamusay ayaa kuwii wanaagga amrayey ku leeyihiin lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan kuwan maxaad u waaninaysaan way madax adag yihiin ilaahay waa kii cadaabi ilaahay wuu halaagi wuu cadaabi markaasee kuwii wanaagga amrayey baa ugu jawaabayo qaaluu macdiratan ilaa rabbikum ilaahay ayaan u cudurdaaraynaa bay yidhaahdeen cudurdaarashaan u dhiibanaynaa ilaahayo wanakaa wanaaggii amarnay xumaantiina ka reebnay walacallahum iyakuna waxay mudan yihiin yattaquuna inay cabsadaan oo ka joogsadaan waxaan u amraynaa wanaagga oon xumaanta uga reebaynaa waa laba arrimood bay yidhaahdeen mid waa macdiratan ilaa rabbikum ilaahay ayaan cudurdaar ula tegaynaa oo leenahay ilaahayow wakaa wanaaggii baan amarnay xumaantiina waan ka reebnay ta labaadna walacallahum yattaquun waxaa laga yaabaa inay ka dhowrsoonaadaan ka joogsadaan ayaa laga yaabaa ilaahay waxau idhi falammaa nasuu maa dukiruu bihi markay iloobeen amarkii ay ka tegeen nahyigii laga reebay maalinkaasi inay ugaadhsadaan ilaahay wuxuu idhi anjayna aladiina yanhawna can isuu kuwii wanaagga amrayey xumaantana ka reebayey waan badbaadinay buu ilaahay yidhi waa taa ay ka baxeenee magaalada dibadda ay ka tegeenee magaalo kale ay samaysteenee deyr ay ku xidheen kuwa waan badbaadinay iyo kuwii aamusay labadaba waa la badbaadiyey waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis ilaahay wuxuu idhi cadaab daran ayaan ku qabannay kuwii kale ee dulmiga sameeyey maxaa loo halaagay ilahay wuxuu le bima kaanuu yafsuquun fusqii ay la imanayeen awgeed baa loo halaagay falammaa catow camaa nuhuu canhu markay ku xadgudbeen wixii laga reebay war maalinkaa ha ugaadhsanina markay ku xadgudbeen ay diideen amarkii ilaahay wuxuu qulnaa lahum waxaanu ku nidhi koonuu qiradatan khaasi'iin daanyeera noqda la fogeeyey daanyeeraa laga dhigay waa la fogeeyey axibbatii fillaah dadkii ilaahay quruxda badnaa ee caqliga badnaa ilaahay insaanka wuu karaameeyey walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim si wanaagsan baan insaanka u abuurnay ilaahay yidhi si qurux badan ayaan insaankan u abuurnay insaankii caqliga badnaa ee wanaagsanaa ee sida quruxda laha loo abuuray markuu gaaloobay amarkii ilaahay diiday ilaahay maskhi gebigiisiiba waa la rogay daanyeer baa laga dhigay jirkii daanyeerka laakiin caqligii dadka wax way fahmayaan laakiin ma hadli karayaan daanyeere noqday dabadhaa dheer oo gidaarada qabsada oo ooya oo xasuusta dembigii ay sameeyeen muddo badanna may sii noolaan ilaahay markuu dad uu maskhi oo la bedelo muddo ma sii noolaadaan daanyeeradan imika nool ha u malaynina inay tafiirtoodii ay yihiin kuwaasi markiiba way madheen way dhammaadeen way dhinteen sida awgeed axibbatii fillaah waxaan ka fahmaynaa qisatu asxaabi asabt kow dadkaasi amarkii ilaahay markii ay diideen amarkii rasuulka ay diideen xadgudub ay la yimaadeen ilaahay ma dulmiyin ilaahay qofna ma dulmiyo iyo ka dulmiga sameeyey waa laga abaalmariyey waa la halaagay ta labaad waxaan ka fahmaynaa marna ma banaano in la xeeladeeyo ilaahay hadduu amar uu ku siiyo siduu yahay uga soo baxa wixii lagaa reebo siduu yahay uga soo baxa laakiin aad xeelad aad dhinac kale soo martid xaaraan weeyaan dad baa maanta khamradii waxay u bixiyeen macnaa wax ruuxaaniyaad oo dadka u fiican oo jirka u fiican oo ayay u bixiyeen
waxay ku leeyihiin khinziirku haddii dhulka Mareykanka iyo lagu maarta laga ilaaliyo meelo fiican lagu koriyo oo dhinac kale kaga imanayaan ribadii magac kale u bixinayaan qashigii iyo xaaraantii magac kale u bixinayaan gubihii waxay u bixinayaan duco iyo waxba u bixinayaan xeelad bay raadinayaan marka taasina inay xaaraan tahay oo khatar tahay ayay inoo cadeynaysaa waxa kale oo qisada ka fahmayna dadka macaasida lama fariisto waxa laga yaabaa inay musiibo soo degto ta'ummu saaliha wa taalih ka wanaagsan iyo ka xun buu ku halaagsamaya meeshaas sida awgeed waa in la diido la inkiro dad kareyn ka fogow waxa kale oo ka fahmayna qisadaas noloshani waa ibtilaa iyo imtixaan wala imtixaanay way ku dhaceen nolosha waa ibtilaa iyo imtixaan waxay u baahan tahay sabir badan waxa kale oo ka fahmayna ahibati fillah shahwada ashahwatu albatn inay khatar tahay lagani cunto kalluun ay ku halaagsameen illa iska ilaaliyo shahwatu alfarj iyo shahwatu albatn labadaasiba waa khatar asxaabu sabti qisadoodii intaasi ayay ku kooban tahay in badan buu ilaahay quraanka uu kaga sheekeeyay wayno qisada dambe ee soo socota haduu ilaahay yiraahdo wajazaakumullahu khayran wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in